Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa soo gabagabeeyay wajigii koowaad ee qaybinta kaadhadhka codaynta ee gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kale shaaciyay muddo kordhin dhan 7 bisho oo loo sameeyay qaybinta wajiga labaad ee kaadhadhka codaynta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta xubnaha Komishanka doorashooyinka oo halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen goobaha 7 bisho ee muddo kordhinta ay ka sii socon doonto kaadhad bixintu. Waxaa halka laga kala dirayaa feyskii labaad ee kaadh qaybinta gobolka Togdheer. Si aan la wada socono feyskii hore, dhammaan goobaha gobolku ka kooban yahay 209 goobood waa la wada dhigay. 3 maalmood ayay ka socotay. Iminka goobo kooban oo ah degmo doorashooyinka 3 degmo iyo 3 goobood oo xuduudka ah iyo wadwad oo dheeri ah ayaa la dhigay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Togdheer inay kaadhka qaataan, in qof kasta oo isdiiwaan geliyey 2016 oo aan kaadhka qaadan kaadhkiisii waa yaalaa inuu soo doonto. Qof kasta oo 2021 isdiiwaan geliyey ama 2020 aakhirkeediina isagana kaadhkiisii waa yaalaa waa inuu ka doonto goobaha haddii aanu qaadan kaadh. Dadkaas waxaan leeyahay waad haysataan kaadhkii aad ku codayn lahaydeen. Qof kasta oo muwaadin ah oo isdiiwaan geliyey kaadhkiisi halkaasu yaalaa ha doonto. Goobahaasi oo ah 3 degmo ee gobolku ka kooban yahay, degmada Oodweyne waxaa yaala 2 santar baa yaala. Santar Xaaj Saalax buu yaalaa, wuxuu ka kooban yahay 19 sanduuq buu ka kooban yahay, waa xuduudda iyo waxa ku dhowdhow. Oodweynena waxaa yaala gudihiisa 8 iyo 20 ayaa yaala goobood. Meesha la yaado degmada la yaado Buuhoodle Wurwur waxaa yaala 1 santar baa yaala oo waa 9 goobood. Qurlugudna waxaa yaala 1 santar oo waxa weeye isaguna waa inta shaqeynsa waa 9 goobood. Waxaan la dhigi doonaa Qurlugud gudaheeda iyo Wurwur gudaheeda. Degmada Burco oo ah degmada ugu ballaaran, Burco miyigeeda Balidhiig 1 santar baa yaala, ka kooban 22 goobood. Duruqsina waxaa yaala 19 santar baa yaala, ka kooban 19, waana deegaanka xuduudda ku teesan iyo deegaanka xuduudda ku dhow ee dadku ay ka hayaameen. Gudaha Burco waxaa la dhigay 3 santar. 3 santar waxaa ka mid ah santar, 2 santar waxay yaalaan Women's Club-ka, waa 24 goobood oo ka mid ah 48 goobood degmada gudaheeda yaala, magaalada gudaheeda yaala, oo ilaa iyo Koosaar Cali Xuseen ilaa iyo galbeedka magaalada waa 24 goobood, iyo 30 goobood oo miyiga ilaa waqooyiga ilaa iyo inta ka sokeysa xuduudda wixii magaalada kusoo dhow. 2 santar oo loo qaybiyey 6 goobood mid walba, 3 goobood loo qaybiyey, 6 goobodna waxay yaalaan Women's Club-ka, 24 goobood oo magaalada gudaheeda ah oo aadan Sarabaan xaggaa ugu xigo, iyo bariga magaalada Burco oo ayaguna noqonaya 24 goobood oo waxay yaalaan santar, 1 santar weeye waxay yaalaan AS Inchi. Marka gudaha loo sii goobay waxay noqdaan 3 goobood oo ama 3 goobood oo ayay noqonayaan. Marka guud ahaan gobolka Togdheer goobahaasu waxay shaqayn doonaan 7 bisho. Geesta kale, xubno ka socday 3 xisbi qaran ayaa iyaguna hadalka iska daba maray. Waxaa la rabaa dee rag iyo dumarba waa la yahay, waxaa la rabaa kaadharka inaa qaadataan haddaad tihiin dadka reer Togdheer, oo runtii dadaan loo tilmaami karin ficilada noocaasa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkula dardaarmaynaa inaad qaadataan kaadh. Anuna halkan aanu ka soo jeedinaynaa in dhammaan laga wada midaysan yahay xisbiyada qaranka iyo Komishinka qaranka iyo xukuumaddaba in ay dadku qaataan kaadhkooda loona fududeeyo halkii ugu dhow qof walba loo geeyo. Halkan waraabeeya ugu soo sokeeya wixii ka sokeeya Burco imanaya, wixii waraabeeya Hawdka Xigaana iyo Galbeed waxay qabanayaan meesha la yidhaahdo Duruqsi. Xaggan kale waa la mid, waa inta ku dhowdhowba meel walba tegaysa. Kimishanarada idiin ama dee musharixiinta
sharxi doonta dadaal badan baa runtii loo baahay. Maxamed Matan Gabalax, Sahan TV, Burco.